qof kasta oo aan intaas aan ka rumaanin magan galiyo doon la noqon karta marka intaas aan ku bedelno ee hay'adda qaramada oo wakiilka ka socdo ma ahan in uu gudiga uu ka tirsanaado wax macquul ma ahan waxaan leeyahay dad maan ka qaba anigu qofkaani ma shaqo wadanka u yimid mise maan galiyo u yimid wadanka ee Soomaalidu meesha ay go'aanka uga gaareysay cidii qaxooto u aqbalaysay cidii diideysay hay'adda qaramada midoobay oo dhex fadhisaa inay tala iyo ra'yi ku yeelatay saxma runtii sharcigan waa sharci muhiimad gaar leh qaxootiga marka laga hadlayo deynaga dhan baa qaxootiga Soomaaliya dhana qaxooti isugu tagtay marka innagana kollay uun duruufta qaxootiga iyo xaaladiisa iyo kuwa dalkeena imaanaya waajibaadkooda iyo xuquuqdooda iyo sida ay u noolaanayaan inaan sharci ka leenahay aaday runtii muhiim u tahay anigi sharcigan waa laga shaqeeyey mararka qaar xoogaa luqadda ku qoran yahayaan tarjumada iyo kelimaad waxaan ka hadlayaa nuskada koowaad eena soo gaartay ma garanayo gudigu wax ay ka saxsaxeen oo dambe ayaad xoogaa waxaad moodaa inay u baahnaan leedahay in loo sii si fiican soomaaligiisa loo sii hagaajiyo wax badan oo hadda anigu aan runtii sharcigan ka sheegayaa ma jirto kaliya qodobka cutubka shanaad qodobkiisa 27aad faqrada saddexaad waxaa lagu qoray marka laga hadlayo xubnaha guddiga sagaal xubnood ayaa la yidhi guddiga waa inuu sagaal xubnood ahaadaa faqradaas waxaa lagu sheegay marka xubnaha guddiga ka sokow inuu jiraayo xubin wakiil ah wakiil ka socda hay-adda qaramada midoobay ee qaxootiga ayaa lagu martiqaadi doonaa inuu noqdo xubin kor joogto ah waxa uuna haystaa fursad uu ku soo gudbin karo fikirkiisa kuna soo jeediyo talo khusaysa dalka dadka soo galaya soo gudbinaya codsiga yacni guddi dalka uu leeyahay ee Soomaaliyeed oo ishu mucayanahe dalkeena iyo dadkeena khuseeya go-aan ka gaarayo in xubin hay-ad kale ka socoto sida qaramada midoobaa kaleeta ay mimbar ka noqoto sida muuqata keliya waxaan loo ogolay inuu codeeyo laakiin aragtidiisii ra'yigiisu leeyahay shirarka guddigana uu ka qayb geli karaa taasina safrantiga iyo dalka xornimadiisa iyo magaciisay dhaawac ku tahaan aaminsanahay marka dee horta waa in farqadaas laga xadfaan qabaa oo aan lagu darin hay-adaha si guddiga isagoo shaqadiisa lahaa si kale loola xariiri karo ama shaqo ahaan loo wadaagi karaa dhici karta laakiin inaanay guddiga qof ajnabi yihiin tuu soo dhex fadhiisto soomaalidu meesha ay go-aanka uga gaareysay ciddii qaxooti u aqbalaysay ciddii diideysay hay-adda qaramada midoobay oo dhex fadhisaa inay tala iyo ra'yi ku yeelatay saxma marka shuruucaana kala hagta annaga hay-adahan caalamiga ah shuruucdaas noo dhexaysaana lagu wada shaqayn karaa marka ani waxaan qabaa horta qodobka in meesha laga tiro waxaan kaloo rabay iyadana runtii inaan mulaaxado yar muujiyo oo marka laga hadlayo sharciga meelo badan baa waxaa kusoo laalaabatay eray dhahaya madaxa madaxa hay-adda marka madaxa hay-adda in laga dhaafo hay-addu haddii magaceedu guddoomiyaha uu yahay guddoomiyaha hay-adda in la yidhaahdo oo marka la xusayo guddoomiyaha hay-adda lagu xuso sharciga dhexdiisa haddii uu agaasimo yahay in agaasimaha hay-adda lagu xuso magaca loo yaqaano in loo xuso laakiin madaxa hay-adda in laga dhaafo taasna waan soo jeedin lahaa oo sharciga dhexdiisa runtii ku qoran su-aal kalaa jirta oo runtii iyadana aada aan rabay dee maxaa la yidhaahdaa inaan bal guddiga wax ka weydiiyo haddii ay wax ka og yihiin ama sharciga meel ay ugu caddaha ay jirto sharcigani dadka qaxootiga ahi waxaad ogtihiin dee waxaa la siiyaa shuruuc ay dalka ku joogaan marka la ogolaado oo inuu qaxooti yahay loo ictiraafo kadib waxaa la siiyaa sharci uu dalka ku joogayo
halkan waxaa ka muuqata hay'adda oo ama wax xeerinaysa oo qof xeerinaysa ama qof u ogolaanaysa inuu dalka joogo sidee baa la isu waafajinayaa immigration qaranka ama hay'adda socdaalka jinsiyadda oo saad ogtiin deeshruucda wuxuu rabaa ha noqday iyadaa bixisa bixintii ay bixinaysay iyo inay u diido hay'addaasi qof sharci iyo hay'addii qaxootiga qaranka diidaysa ama bixinaysa sideebaa laysu waafajinayaa su-aashaasna haddii guddiga ama wasaaradda ay aragti ka leeyihiin amay meel xataa aniga aanan arkin ay ku qeexan tahay ay jirto inaan runtii wax ka ogaado waan jeclaa inkastoo guddoomihii uu baxay waxaan marka hore sakan garaynayaa qodobkii uu senator cabdixakiin ka hadlay oo ahaa hay-adda qaramada midoobay wakiilka ka socdo ma ahan inuu guddiga uu ka tirsanaado wax macquula ma ahan keliya waxaa la rabaa shuruucda ay qaramada midoobay ay dhigaysay soomaaliya say ku abalay garay laheyd inay ka shaqeysaa muhiimtaa laakiin xubin ka tirsan oo ka socdo qaramada midoobay in guddiga lagu daro oo shirarkooda ka qayb galo ayadana ma aragtay wax la qaadan kara ma waa sakan garaynayaa in laga saaro midda kaleete waxaan rabaa cutubka saddexaad habraaca soo codshashada iyo go-aanka qaadashada qofka qaxootinimada ah in lagu daro qodob dhahaayo qof kasto oo isirkiisa soomaali yahay dhalashadoo doontaha haystay inay mamnuuc ka tahay in qaxooti loo aqoonsado in lagu maaragtay meesha lagu caddeeyaan rabaa waxaa dhici karto dad soomaaliyeed oo waddamo kaleeto ku sugan oo dhalashooyin kale haysto oo inta yimaado waddanka inay duruuf inta ku qabsato laga yaabaa inay qaxootiga ay naf ka raadiyaan inay qaxooti noqdaan marka waxaan soo jeedinayaa in ma aragtay qodob oo diidaayo mamnuucaayo qofka isirkiisa soomaali oo yahay inuusan sharciga qaxootinimada soo codsan karin in lagu xaqiijiyo sharcigaana codsanaya aad a umahadsantihiin hal qodob baan mulaaxadaynayaa bismillah qof kasta oo buuxiya shuruudahan ku xusan qodobka 11aad ee sharcigan wuxuu xaq u leeyahay in uu soo galo dalka loona aqoonsado magangelyo doon magangelyo loo aqoonsado mana jirto sifo sharci ah oo loogu diidi karo qaxootinimada qodobkaas waxaan leeyahay dad maan ka qaba anigu waxaa jira dad fara badan oo aynu dana siyaasadeed iyo damac siyaasadeed iyo damac dhuleed ku jiro aynu derisna oo inagu soo butaacaya oo haddana dalka kusoo butaacay oo buuxa tusaale maanta haddaad marto waqooyi bari iyo waqooyi galbeed labadaba waa isku dhadhowyin baad soonaysaa meelaha qaarkood dadkaan ka sheekeynaya mana ogi waxa sharciah oo joojin qaxoontina maaha dadkaas haddana dadka noocaasa aynu ognahay waxay socdaan waxaan ku dari lahaa ku talin lahaa qodob xadeeya in lagu daro lix sano ayaan kasoo shaqaynayay wasaaradda arrimaha gudaha ee somaliland iyadoo wada shaqayn toos naga dhexayso hay-adda qaramada midoobay ee UNHCR dadka magaaliyo doonka markay soo galaan magaalada ama waddanka horta qofka inuu yidhaaho magangelyo doon baan ahay oo dhibaataan kasoo cararay duruufaan kasoo cararay waa xaq uu leeyahay taasi waa xaq bil-aadnimo waa wax laga loo diidi kara maaha hase ahaatee dowlad ahaan innaga inoo taala inaynu qofkii screening marino oo interview laga qaado oo process dheer la mariyo iyadoo dowladdii oo immigrationkii iyo wasaaradda arrimaha gudaha iskaashanayaan kabacdi markaasaa qofka la siin karaa xuquuqdii inuu qofkan yahay qof qaxoontiya oo waddanka magangelyo usoo doontay oo la siiyeyna loo graangareeyey marka kulliba wasaaradda arrimaha gudihii hawshaa way ku jirtaa wayna leeyihiin marka waxaan in yarun baan rabay in idinku kordhiyo walaalahay senataradu kusoo kordhiyo processkay maraan dadka qaxootiga markay yimaadaan marka qofi markuu yimaado markiiba lama odhan karo ma tihid iyo waa tahay lama odhan karo qofku xaq buu u leeyahay innaga soomaali ahaana kulliba
99% waa oran karaa qaxooti baynu soo marnay ama wadankeena aynu dariska qaxooti ku noqono ama aynu dibadda qaxooti ku noqono aniga laftirkayga waxaan ahay product of refugee oo dadruufa wadankayga kaxiyo wadana janibiya ayaan qaxooti ku noqday aniga yar een waxa jirta su'aal ay ka dhawaajisay senator Simpson oo ah qofka in la baaro inuu Soomaali yahay oo qofka Soomaaliga aanu xaq u lahayn in qaxootinimo la siiyo ama magaaladoon la siiyo sharciyada adduunka iyo ciidanka Soomaaliga ayaa dhigaya qofku haduu Soomaali yahay qaxootinimo ku noqon karo wadankiisa wuxuu ku noqon karaa barakici waxaa IDPs lagu yidhaahaa Ingiliishka barako u noqon karaa laakiin qaxootinimo ma noqon karo marka processka la mariyo iyo interviewga la mariyo ayaa waxyaalahaas oo kale lagu soo saaraa waxa jira dad badan oo xitaa Itoobiya deegaan ku ah oo maadaama Itoobiya tahay wadankay noogu dhow laakiin asalkoodu uu Soomaali ahaa marka wadankeena markay yimaadaan screening-kaas lagu soo saaraa qofkani waa screening dheer oo ma aha mid iyo laba ma aha waa la process dheer baa la mariyaa interviewga waa lagu celceliyaa lawyer-a isla kaashada marka process-kan waa process dheer intaas uma rabeena xogaa aqoonahaan idin ku soo yiro kordhiyo ta kale waxay maanta ii tahay farxad gaar ah ii tahay wallahi inaan arko sharci qaxootiga inuu wadankeena maanta yeesho magaaladoonka waayo wadankeena waa wadan aad iyo aad ugu daciifa oo vulnerable u ah in cid waliba iska soo gasho waay amnigeena khalkhal gelinaysaa dadka soo geliyana in la iska tiro koobo oo tiro koob loo sameeyo oo statistics loo sameeyo oo datadooda la ururiyo sawirkooda la ururiyo biographkooda waa aad iyo aad muhiim u tahay marka intaas maayo kusoo kordhinay waa maxsiinta sara iyo gudoomiye kulanada iyo senatorada waa salaamaya qodobkaas uu senator Abun Qorna soo jeediyay umba anigana aan aad u sakin gareynayaa in aad loo kala saaro wadamada turiska oo wadanka shaqo u yimaada iyo sharciga magangelyada qodobkaas inaan aad u xojinno baan jeclaan lahaa marka wasaaradda arrimaha gudaha ay aad u hubiso qofkani ma shaqo wadanka u yimid mise maangeli u yimid wadanka especially wadanka dariska nahay oo hadda abwaan ku sheegay oo dad badan oo shaqo doona ay u yimaadeen arrintaas inaan isha isaga aynaan soo jeedinaya waxaa golaha aqalka sare la soo gaarsiiyey 16 سبتمبر 2023 وكان وزيرك أرمها قدها حكومة فدرالك صوماليا كور أخرية قولها أقل كسرة كوي تونكي ديسمبر لو كوني لواتني سدحد لوي تونكي ديسمبر لو كوني لواتني سدحد قدومها قولها أقل كسرة بارلمان فدرالك صوماليا يا سي إن رسمي أهو ريجي هندس شرعيات كقفاتيك يما جنجلي دونك قدها أرمها قدها دباشي سينتا arrimaha federaalka iyo xiriirka dawladaha xubnaha ka ah dawladda federaalka golaha aqalka sare baarlamaanka federaalka sida uu xeerinayo qodobka 4-5 faqrada koowaad ee xiroosaadka golaha aqalka sare 12 December 2023 guddigu wuxuu bilaabay wuxuu akhriyay habraaca ay guddiyadu u maraan hindisa sharciyadeeda hor yaala golaha aqalka sare guddiga oo kaashanaya xafiiska xogeyaha guud ee aqalka sare wuxuu qodob qodob u akhriyay hindisa sharciyeedka qaxootiga iyo magangelyadoonka sida uu qeexayo qodobka 4-5 faqradiisa labaad ee xoroosaadka golaha aqalka sare intii u dhexeysay 12 December ilaa iyo 6 January 2023 4-10 December 2023 guddigu wuxuu kula yeeshay xarunta aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya la taliye sare ee dhanka shuruucda u qaabilsan wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dibashiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya si uu su'aal ugu weydiiyo hindisa sharciyeedka faahfaahin iyo caddeymo dheeri ahna uga helo uga siiyo guddiga arrimaha uu madmadowga uga jiro macnaha sharciga wixii madmadow uga jira si aa su-aalo ugu weydiino sidoo kale 24 December 2023 guddiga wuxuu kulan kula yeeshay xarunta aqalka sare baarlamaanka federaalka Soomaaliya hay-adda qaxootiga qaranka waxayna
si dhameystiran uga warbixiyeen su'aalihii waxayna si weyna si dhameystiran uga warbixiyeen su'aalihii uu warsaday guddiga. هيئة قحوتية قرنكا وحي لو ذاكتي قديقة شرعية مهمة أو كمدي هاي قو آمنتا مقامكا قحوتية حير لنبر لعطان يشان صونا بحي لوضي جون كم سقال بقول سيداتني أفرتي قديقة وحو هلكن إذن كلسو إذن كسو قدبين يا قضبادة ووحكا بدلكا وحكبدلي وحنا وحنا سيدا صوص وحنا وحنا سيدا صوص وتقدر كوكوبات عنوانك أو كوبن وحنا لقد لقي مقع شرعي وحنا مركه رأها سيدا هي ستين اسبر برديقة وحنا مركه رأها وهي ستان عنوانك أو كوبن أكو قرنا مركه وحنا قد لقي مقع شرعي قدر كلابات قيت ربحين تيضنا وحنا لقصو كردية نمبر عصب سيلو عدايو وحلو لجيه إريغا كوح مركز تا أو شرعي عن كمدا حقوصنا نغطي كوح هذا مركز عادي مغن قليو دون ودن كسوه قلو وحي سوه قلي كرايسة غو كوح دينيد أه أما كوحو دقن أهان أين الإسلاحين ودن كنا دباتكو أه مركز مركز ويرناي لكولاني وحان وحكوه ديني معنها كوح سيلو كو عاد إريغا بيحن تانا كوميجرين قد كوحدة فصيرة يكون مجرى مركا قد يقول مركو سفي عن ويغي وحان سنة قرانو إن عن كوحدة قيحنا لن برنسينو إرأي بحين تنكو درنو كوح وحلو لجيدا دد لعرضايا عبسي مانقل كواس أو آن لدكو أهين دين تسلامك دقن كسوماليات إي شروع دلك أوتال كوح كستا أو آن انتاس آن كوري مانين magan galiyo doon weyn noqon kartaa marka intaas aan ku bedelnay qodobka shanaad faqradiisa saddexaad shakhsiyaadka naafada ah taas oo qayb ka ah kala duwanaanshaha dadka iyo bani'aadnimada saas u qorneyd waxaan ka dhignay waxaa lagu bedelay barbardhigan oo ka eegi kartaa waxaa lagu bedelay shakhsiyaadka baahiyaha gaarka leh qodobka shanaad wax ka bedelnay isla qodobka shanaad waxaa lagu soo kordhiyey faqrad sideedaad oo u dhigmaysa sida waafaqsanaanta dhaqanka soomaaliyeed iyo shuruucda dalka meel walba ay ku qoran tahay waafaqsanaanta dhaqanka soomaaliyeed iyo shuruucda dalka waxaan ku ilaalinaynay in dadka imaanaya aysan waxba u yeelin dhaqankeena iyo ayna ka hor imaanay shuruucda dalka u taalay iyo diinta islaamka labadaba qodobka sideed iyo tobnaad faqradiisa koowaad waa la bedelay gebi ahaanba waxaana laga dhigay qof kasta sida u qorantaa barbardhigan ood ka eegi kartaan faqrada sideed qodobka sideed iyo tobnaad waxay u qorneyd isbarbardhig markaa fiirisid ma jiro qodob sharcigan ama sharci kale ah u qoran loona fasirin karo si kale magangeliyo doona loogu diido soo gelidda waxaan ka dhignay marka iyada waan bedelnay maadaama uu jiro qodob koo tobnaad oo ka hadlaya mabaadiida magangeliyo doonka waxaan idhi qof kasta oo soo buuxiyo shuruudaha ku xusan qodobka koowi tobnaad ee sharcigan wuxuu xaq u leeyahay in uu soo galo dalka loona aqoonsado magangelyo doon mana jiro sifo sharci ah oo loogu diidi karo qaxootinimo haddiibaas waxay la socotaa qodobka intiisa kale todoba isla qodobka sideed iyo tobnaad faqradiisa saddexaad xarafka da waxaa sharciga keliya ku qornaa waxaa laga dhiga jamac shuruucda qodobka toddoba iyo labaatanaad faqradiisa koowaad waxaa lagu daray oo ay saddex dumar yihiin waa guddigii la sameynayay ee qaxootiga ka shaqeeyayna magangeliyadoonka guddi loo sameynayo sagaal qof ahaa kuma jirin meel caddaynayso sagaalkaas qof inay dumar ku jiraan iyo in kale guddigii marka aan fiirno waxaan soo jeedinay sagaal qof oy saddex ka mida dumar yihiin
قولك سبوي لا تنات هذا جل حق النمبر هذا اللي بس ما يوحي هاي القاب كله يوحي قرنا بلو تيسي هاي نعملينا نمبر هذا على قد يدنا طبعا قدم كسجال لا تنات فقرة دي سلوات حرف كده إريدة دلالك وح على قد يجي جلالك وحي هاد سي جلالك وربحنا ده جلالك كجرا سيد عسكرينا وقرنا عملينا واحد ستان ماشي دلالك يا كده يعني ما كجلالك يوم كده يعني كل يوم حيات هجاجين قد كوتنات قد كاسودني أفراد فقرة دكوات هجاجين أي على جسمي قد يجا ومان كوكو هايا وحكو أول نمال الشرعي يوم إيا باهيدا ودلك أقبا وحوك عن سدائن وأقل كسر أسو قدبيا كسو عليا هنتش شرعياتك وحكا بدلي وحكا بدلك كسمي كدين مركي وكد كسو قاري واجباتك كسارنا هنتش شرعياتك سيوافق سن قدب كافرتني الحاد حراساتك قولا أقل كسر وقدام بين قدي وحو تحي قلينا يا تلوين كسؤالها إيو سوجيدي الله سنة ترادة شرفت الله وما هتسدين وحكا قدي هو بككو بي هاي ليح حبنوك أنا يا سنة ترديقة حسن حسينة سنة عبد القني إياس قيلة سنة نور محمد قيدي سنة حسن عبد حسن عوالق جديد سنة إلياس بدل قواسة إيو سنة حسن حسين حاجي أهلا وما سنتين قدومين كان يوى بريمير ولد لعب ودر صاحب كهذا وهو أديه ميل كستا كوبي حبي لشا ودر هنا لقاقة صدر ميل والبا كما عملو أكون كاقة إيكار كاقة بريمير بانك لسو دقمانتا أوكو ماري كون هرمري نلو شاهدة نقالة بريمير ولد